daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe si aad uga belgfuro daawo wararkii ugu dambeeyey. Musuqmaasuq xoogan ayaa filla Soomaaliya ka dhex taagan yahay, isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu naasnuujinayaa Saciid Kambale, isla markaasina qarashaad aad u farabadan asigoo hal meel jooga ayaa waxa uu qaataa mishaarar kala duwan, isla markaasina kala meel uu ka qaataa. La isku celcelin lacagta soo gasha bil kasta ayaa lagu qiyaasay $80,000 Mareykanka. Fadeexaddaas ayaa iminka baraha bulshada qabsaday, isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa naas nuujinaya Saciid Kambala oo abtinimo aadan. Musuqmaasuqa dhex socda filla Soomaaliya, Saciid Kambala waa kusimaha agaasimihii hore ee habmaamuuska ee madaxtooyada filla Soomaaliya. Wuxuu mishaar ahaan u qaataa $80,000 Mareykanka, sida usoo kala gasho ayaana idii akhrinaya daawadayaal. Lambar kow, taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidanka xoogga Hangash oo uu ku qaata $1,000 Mareykanka ah. Qunsulka safaaradda Kanada oo uu ku qaato $2,000 Mareykanka isaga oona tagin, isla markaasina gurigiisa iska joogo. Madaxtooyada wuxuu ka qaataa weli gunnadii hore ee uu ku qaadan jiray baritikoolka oo aheyd $5,000 Mareykanka, isla markaasina xilkaasi uusan tagin maadaama taasi uu madaxweyne Farmaajo ku naasnuujinayo. Waxaa taasi kasii daran ayaa la leeyahay Saciid Kambala wuxuu tababar ciidan ugu baxay dalka Uganda 2012-kii, wuxuuna isaga tagay isagoona dhammaystiran tababarkii, isla markaasina meelihiisa uu iska raaday. Maanta wuxuu taliye u yahay ciidanka ay isku dufcada ahaayeen oo tababaro dheeri ah ku soo qaatay USA, China, Italia, isla markaasina Turkiga, oo maanta waxaa la leeyahay wuxuu u yahay taliye asigoona markii Uganda la geeyey halkaasi ka tagay. Sanadkii hore intii uu ahaa kusimaha agaasimaha baritikoolka madaxtooyada ee maya iraadi, maxkamadda ciidamada ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo, kuna eedeysan inuu si ku tagay fal ah u isticmaalay awoodda ciidan koofiya gaduudda ah madaxtooyada, isagoona ku weeraray dad shacab ah, waxayna madaxtooyada u fududeysay inuu u baxsado xilligaasi dalka Turkiga si maalmo indhaha caalamka ama warbaahinta looga qariyo. Balse markii uu soo laabtay ayaa madaxweyne Farmaajo dalbaday in loo diro safaaradda Kanada. Dowladda Kanada ayaa soo diiday, kadibna waxaa laga dhigay taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidamada xoogga Hangash. Waxaa la dejiyey ayaa la leeyahay gudaha madaxtooyada, meeshaasi ayuuna taliyaha ka yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu taliye u yahay, ayaa waxaa la leeyahay qaybta madaxtooyada ayuu taliye u yahay. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayuu lacagiisa iska dhuuqaa asoo filla Soomaaliya jooga, ayuu waxa uu ka qaataa adduunka meelaheeda kala duwan. Sidaaside ayuu kusoo gashaa lacag $80,000 Mareykanka. Musuqmaasuqaas waa uu ogyahay madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare khayr. Si kastaba ha ahaatee, naas nuujinta filla Soomaaliya ayaa xaddaaf ah. Waxaa intaas la leeyahay dad kale oo filla Soomaaliya dhex jooga ayaa waxaa la sheegayaa inay bil kasta fadhigooda ku qaataan $10,000 Mareykanka ah. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo horjeeday doorashadii qoorqoor oo kusoo qulqulaya Dhuusamareeb, isla markaasina weji cusub yeelatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaa gaaray safiirkii hore ee Soomaaliya Itoobiya Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, oo kamid yahay siyaasiga Kamaal Kuutaali iyo oo kamid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug ee doorashadii dhowaan ka dhacday Dhuusamareeb, isla markaasina qaadacay markii dambena ogolaaday maadaama isku beel yihiin. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno kamid yahay gudoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedagarow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdi Xaashi Arroole, iyo xubno kale oo xasaasi ah siyaasiyiinta siyaasiga Jamaal Kuutaale oo kamid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug ayaa kamid ahaa dadka sida weyn u diidanaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, walow markii dambe uu aqbalay, isla markaasina isku siyaasaday ahaayeen odawa oo halkaasi markii hore ay wada diideen. Xubnaha wafdiga Dhuusamareeb gaaray ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay wadahadalo la yeelan doonaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor, iyagoona kala hadli doono arrimaha Galmudug, isla markaasina ka wada hadli doono sidii reer Galmud loo wada miday lahaa. Dhinaca kale, wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya war cusub iyo digniin kasoo saartay arrintii Shariif, ee isla markaasina xisbiga madasha qaran ay kasoo wada hadleen. Labadii maalmi ugu dambeysay xiisad ayaa ka taagnayd oo aheyd ciidamada harmacadka ayaa waxa ay weerarayaan guriga madaxweynahii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed. War kasoo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in waxba kama jiraan yihiin eedeymaha madasha xisbiyada qaran ee ku sheegayeen qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerarka ka dhan ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka ay amnigooda sugaan
ciidamada ilaalada madaxtooyada, isla markaasina aysan suurtagal ahayn in weerar uga yimaado hay-adda amniga, ayaa yidhi. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadiisa madaxweyne ee ka horreeyey ay dhammaantood amnigooda sugayaan askar ka wada tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn wararka haatan la faafinayo, ayagoo lagu yiri qoraalkani wasaaradda amniga. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii ayba caddeeyeen xisbiga madasha qaran in halkaasi weerar lagu yahay, iminka waxaa beeninaya arrintaasi wasaaradda. War saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labadii madaxweyne ee ka horreysa madaxweyne Farmaajo haatan ay dalka ka soo samata bixiyeen xaalado adag, isla markaasina ay mudan yihiin tixgelin gaar ah, ayaa layidhi. Waxaynu adkaynaynaa madaxweyneyaashii hore Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay yihiin madaxweyneyaal dalka soo martay ama ka soo samata bixiyay dhibaato aad u adag, marxalada adag qarankana ay ku leeyihiin tixgelin gaar ah, amnigooduna uu yahay waajib qaran oo ay u helan yihiin ciidamada loo igmaday ilaalinta madaxda qaran ee soo martay, ayaa lagu yiri qoraalkani. Ugu dambeyntii, warqadani ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka digayso warar been abuur ah oo sida lagu sheegay qoraalka ay faafinayaan shaqsiyaad ku doonaya in ay ku gaaraan dano siyaasadeed, ayaa layidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka digaysaa ficilada xunxun ee wararka been abuurka ahi ay shaqsiyaad la garanayaan ku doonayaan in ay dano siyaasadeed uga macaashaan wararka aan sal iyo raadka toona lahayn, ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedkii goor dhaweed ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa barahooda gaarka ah kaga hadlay weerarkaasi, isla markaasina iminka ayo wasaaradda waxay dhammaanba beeninaysaa siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo wasiiradii oo ka hadlay in arrinta Sheikh Shariif xataa xisbiga madasha qaran ay ka hadleen in weerar lagu soo ahaay gurigiisana lagu gaaf wareegtaynayay inay gebi ahaantoodba dhaheen waxaasi waa waxba kama jiraan oo waa been. Dhinaca kale, qalab baaritaan ka hortaga cudurka halista ah ee caabuqa oo lagu wareejiyey caawa Muqdisho la keenay, isla markaasina dowladda lagu wareejiyey. Waxaa caawa magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey ee dayuurada ay leedahay Ethiopian Airlines oo siday shixnad gargaar ah oo ka kooban qalabka looga hortago cudurkani caabuqa ah ee halista ku ah dalka iyo dibadda iyo dalka adduunweynaha intiisa kale. Qalabkani waxaa ku deeqay ganacsada caanka ah dalka Shiinaha u dhashay oo la yiraahdo Jack Ma oo ah milkiilaha shirkadda Alibaba, waxaana uu dalka soo gaaray fududeysay dowladda Shiinaha. Waxaa ka mid ah qalabka shaybaar casri ah oo loogu talagalay in lagu baaro cudurkani ee caabuqa ah ee labiska loogu gaashaanto cudurka oo dhaqaatiirtu qaataan maasgaraha wejiga lagu xirto iyo agab kale oo ay aad u baahnaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina aysan haysanin agabkan, ayaa waxaa danjiraha Shiinaha ka gudoomay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaana goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cami iyo xubno kaloo sarsare, isla markaasina garoonka magaalada Muqdisho loogu qaabilay. Qalabkani oo aad u fara badan ayaa waxaa shalay laga dejiyey magaalada Addisaba, iyadoo dowladda Itoobiya loo wakiishay inay u qaybiso dalalka Afrika, waxaana maanta la gaarsiiyey ilaa 6 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baahi aad u weyn u qabtay, isla markaasina doonaysay cudurkani adduunka dilaaga ka ah in wax qalab casri ah lala soo gaaro, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta oo keliya ay hayso daawooyinkii caadiga ahaa, isla markaasina tayo aad aan lahayn. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysatay qalabkani lagu eegayo qofka marka uu soo dega madaxa laga saaray, isla markaasina qandhadiisa heerkulkiisa uu sheegayo, laakiin iminka waxaa la siiyey qalabka caafimaad, isla markaasina qofka qabo haddii aad u galaysid waxaad gashanaysaa qalab maaskara dhan ah, isla markaasina dhar isku xiran ah oo kabo iyo surwaal shaati ama aan iraahday jaakad iyo koofiyad kham isku ah, isla markaasina oo codkaaga qofka uu maqli karo ayaa lagu deeqay. Taasi ayaa aad ugu baahnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iminka waxaa xidhanaya dhaqaatiirta la tacaalaya qofka cudurka qabo iyo kuwa ka hortagaya intaba, ayaa lagu yiri. Halkanaga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joogo.